dukina haduu sunnabada dukayga ugu bixi waayay maamulka aslam qori baan kaga saarnay dakad la'aanta ka dhigay airport la'aanta ka dhigay isagu dakadaha dhistay isagu airportada dhistay dulkeenii sidii nabi aadan kaga tagay oo ibnidaamka SNM aan iska saarno ee maaragtaan dalkeena ka saarno bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad ee maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oo u diray shacabkayga ee waxa weeyaan fariintaasi aan u diray shacabka guud ee shacabkayga ku dhaqan gobolada awdal salaal iyo gabiley ee waxa weeyaan walaalayaal saala socotaan waxa jira maaragtaan waxa jira saala socotaan halgan baa noo bilowday halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena dhukeena iyo degmooyinkeena iyo goboladeena uga saari lahayn maaragtaan xukunka degmiiratada ah ee SNM maaragtaan 30 sano u dambeeyay deegaankeena ragaadiyay dakad la'aanta ka dhigay airport la'aanta ka dhigay isagu dakadaha dhistay isagu airportada dhistay dulkeenii sidii nabi aadan kaga tagay ayuu yahay maanta wad aragtaan walaalayaal taa waxaa ka daran waxa weeyaan walaalayaal saad la socotaan maamulkan SNM waxa weeyaan dhul ballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii xeeb hadday tahay bankii wajaala hadday tahay waxa weeyaan dhul ballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo sistamka ugaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeenna inooga qaadi lahaa waad ogtihiin walaalayaal waxaa jira maaragtaan lixdii goobada xayirnaa ee gobolka waad ogtihiin xeeb oo dhan xaaladda ka taagan waad ogtihiin maaragtaan banki wajaale xaaladiisu halkay marayso marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh waxaan u sheegayaa shacabkayga sharafta ee reer awdal state inay fadhiga ka kacaan oo ibnidaamka SNM aan iska saarno maaragtaan dalkeena ka saarno maaragtaan jiritaankeenu maanta wuxuu ku jiraa kaliya inaanu nidaamka meesha ka saarno haddii kale nidaamkaasi sanqaasi saadhukeena usii joogo waxaa lumaya jiritaankeenii baa lumaya markaasi jiritaankeenu usii jiro oo inuu u noqon dad baaba'ay oo maaragtaan taariikhda laga warramo taariikhda oo dhulkan deganaan jiray waa inaynu iska saarna sistamkaas sistamka waa inaynu iska saarnaa waa inaynu si walba ku saari karna ku saarnaa xabad caaradii qori caaradii waa inaan ku saarnaa dhukeena haduu sunnabada dhukayga ku bixi waayo maamulka SNM qori baan kaga saarnaa qori caaradii baan kaga saaraynaa dhulkayagiibu maaragtaan damac ku jiraa reerkooda maaragtaan sistamkaasi siinayaa dhul ballaarsi in dhulka anagana laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale aan dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga lasoo dejiyo jiritaankayaga la baabi'iyo isagoo ka shaqeynaya marka waxaan leeyahay shacabkayga sharfan haweenka dhalinyarada odayaasha waxgaradka aqoonyahanka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan fadhiga ka kacaan nin walba qorigiisa qaato maaragtaan sistamkaasa iska seer lahayna ay maaragtaan shaqadeeda ay galaan diyaar baan u nahay anaa kow kaca oo qoriga qaadanaya qorigaygii waan diyaarsaday waan iibsaday khasaasteedii waan haystaa marka waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan dhukeena haduu sunnabada dhukayga ku bixi waayo maamulka SNM qori baan kaga saarnay dakad la'aanta ka dhigay airport la'aanta ka dhigay isagu dakadaha dhistay isagu airportada dhistay dhulkeenii sidii nabi aadan kaga tagay oo ibnidaamka SNM aan iska saarno maaragtaan dalkeena ka saarno bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oo u diray shacabkayga waxa weeyaan fariintaasi aan u diray shacabka guud ee shacabkayga ku dhaqan gobolada awdal salaal iyo gabiley waxa weeyaan walaalayaal saad la socotaan waxa jira maaragtaan waxa jira saad la socotaan halgan baa noo bilowday halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena dhukeena iyo degmooyinkeena iyo goboladeena uga saari lahayn maaragtaan xukunka degmiiratada ah ee SNM maaragtaan 30 sano u dambeeyay deegaankeena ragaadiyay dakad la'aanta ka dhigay airport la'aanta ka dhigay isagu dakadaha dhistay isagu airportada dhistay dhulkeenii sidii nabi aadan kaga tagay ayuu yahay maanta wad aragtaan walaalayaal taa waxaa ka daran waxa weeyaan walaalayaal saad la socotaan maamulkan SNM waxa weeyaan dhul ballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii xeeb hadday tahay bankii wajaala hadday tahay waxa weeyaan dhul ballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo sistamka ugaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeenna inooga qaadi lahaa waad ogtihiin walaalayaal
waxa jira ma aragtaan ee lixdi goobada xayiraa ee gobolka ee waad ogtiin xeebo dhan xaaladda ka taagan waad ogtiin ma aragtaan ee banki wajahale xaaladiisu halkay mareeso marka walaalayaal waxa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh waxaan u sheegayaa shacabkayga sharafta ee Real Awdal Estate inay fadhiga ka kacaan oo nidaamka SNM aan iska saarno ee ma aragtaan dalkeena ka saarno ee ma aragtaan jiritaankeenu maanta wuxuu ku jiraa kaliya inaanu nidaamka meesha ka saarno hadii kale nidaamkaasi san qaasi saadhukeena u sii joogo waxa lumaya jiritaankeenu ba lumaya markaasi jiritaankeenu u sii jiro oo inuu u noqon dad baabay oo ma aragtaan taariikhda laga warramo taariikhda oo dhukan deganaan jiray waa inaanu iska saarno san qaas sidaba waa inaanu iska saarna waa inaanu si walba ku saari karno ku saarna xabad caarada qori caarada waa inaan ku saarna dukeena haduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka aslam qori baan kaga saarayna qori caaradii baan kaga saarayna dhulkayagii ma aragtaan damac ku jira reerka reerkooda ee ma aragtaan sistamkaasi siinaya dhul ballaarsi in dhulka anaga laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale oo dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga la soo dejiyo jiritaankayaga la baabi'iyo isla ka shaqeynaya marka waxaan leeyahay shacabkayga sharfan ee haweenka dhalinyarada odayaasha waxgaradka aqoonyahanka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan fadhiga ka kacaan nin walba qorigiisa qaato ee maaragtaan sistamkaas aan iska seer lahayn ay maaragtaan shaqadeeda ay galaan diyaar baan u nahay anaa kow kaca oo qoriga qaadanaya qorigaygii waan diyaarsaday waan iibsaday khasaasteedii waan haystaa marka waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan dukeena haduu si nabada dhulkayaga ku bixi waayo maamulka aslam qori baan kaga saarayna dekad la-aanta ka dhigay airbood la-aanta ka dhigay isaguo dekadaha dhistay isagoo airboorada dhistay dhulkeenii sidii nebi aadan kaga tegey oo nidaamka SNM aan iska saarno ee maaragtaan dalkeena ka saarno bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed maanta waxaan halkan ku gudbinayaa hal fariin oo la dirayo shacabkayga waxa weeyaan fariintaasi aan u dirayo shacabka guud ee shacabkayga ku dhaqan gobollada Awdal Salaal iyo Gabiley waxa weeyaan walaalayaal saada socotaan waxa jira maaragtaan waxa jira saada socotaan halgan baa noo bilowday halgankaas oo ah sidii aynu dalkeena dhukeena iyo degmooyinkeena iyo gobolladeena uga saari lahayn maaragtaan xukunka degmiiratada ah ee SNM maaragtaan 30 sano u dambeeyay deegaankeena ragaadiyay dekad la-aanta ka dhigay airport la-aanta ka dhigay isagu dekadaha dhistay isagoo airboorada dhistay dhulkeenii sidii nabi aadan kaga tegey ayuu yahay maanta wad aragtaan walaalayaal taa waxaa ka daran waxa weeyaan walaalayaal saad la socotaan maamulkan SLM waxa weeyaan dhul ballaarsi ayuu ku wadaa deegaankeenii xeeb hadday tahay banki wajaala hadday tahay waxa weeyaan dhul ballaarsi buu wadaa iyo sidii reerkooga oo sistamka uu kaga faa'iideyn lahaa oo dhulka maaragtaan dhulkeena inooga qaadi lahaa waad ogtihiin walaalayaal waxa jira maaragtaan lixdi goobada xayiraa ee gobolka waad ogtihiin xeebo dhan xaaladda ka taagan waad ogtihiin maaragtaan banki wajahale xaaladiisu halkay mareeso marka walaalayaal waxa loo baahan yahay shacabkayga sharafta leh waxaan u sheegayaa shacabkayga sharafta ee Real Awdal Estate inay fadhiga ka kacaan oo nidaamka SNM aan iska saarno ee maaragtaan dalkeena ka saarno ee maaragtaan jiritaankeenu maanta wuxuu ku jiraa kaliya inaanu nidaamka meesha ka saarno hadii kale nidaamkaasi san qaasi saadhukeena u sii joogo waxa lumaya jiritaankeenu ba lumaya markaasi jiritaankeenu u sii jiro oo inuu u noqon dad baabay oo ma aragtaan taariikhda laga warramo taariikhda oo dhukan deganaan jiray waa inaanu iska saarna sistamkaas sistamka waa inaanu iska saarna waa inaanu si walba ku saari karno ku saarna xabad caarada qori caarada waa inaanu ku saarna dhukeena haduu si nabada dhukayaga ku bixi waayo maamulka aslam qori baan kaga saarayna qori caaradii baan kaga saarayna dhulkayagii ma aragtaan damac ku jira reerka reerkooda ma aragtaan sistamkaasi siinaya dhul ballaarsi in dhulka anaga laga raro oo reerkooga lagu beero oo beelo kale lagu beero oo beelo kale oo dhulka deganayn oo deegaanka aan deegaan ahayn meelo kale laga soo raro oo dhulkayaga la soo dejiyo jiritaankayaga la baabi'iyo isla ka shaqeynaya marka waxaan leeyahay shacabkayga sharfan ee haweenka dhalinyarada odayaasha waxgaradka aqoonyahanka dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay kacaan fadhiga ka kacaan nin walba qorigiisa qaato ee ma aragtaan sistamkaas aan iska seer lahayn
ay maartaa shaqadeeda ay galaan diyaar baan nahay anaa ku kaca oo qoriga qaadanaya qorigeygi waan diyaarsaday waan iibsaday khasaasteed waan haystaa marka waxaan ugu baaqayaa shacabkaas inay fadhiga ka kacaan.